dalalka shidaalka soo saara ee ku bahoobay ururka obeg ayaa ku heshiiyey inay yareeyaan shidaalka ay soo saaraan iyaga oona ku macneeyey inay doonayaan in ay wax ka qabtaan qiimaha sabeynaya ee shidaalka iyaga oona ku doonaya in tallaabadan ay qaadeen ay wax ka tarayso dhaqaalaha dunida ee liita tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay dharbaaxo kale oo xasaasi ah taas oo laga yaabo inay kor u qaado qiimaha shidaalka ee dunida gaar ahaan dalka maraykanka oo xilligan isku diyaarinaya doorashada golaha baarlamaanka wasiirada shidaalka ee dalalka xubnaha ka ah obeg ayaa isla qaatay in ay dhimaan ilaa laba milyan oo foosto maalintii shidaalkii la filayay in ay soo saaraan bisha nofembar kadib markii a flka fool ah ku yeesheen caasimada dalka austria ee vina obeg ayaa sheegtay in ay go-aankooda ku saleeyeen ubantila-aanta ku xeeran saadaasha dhaqaalaha ee dunida iyo weliba suuqyada shidaalka wasiirka tamarta ee sacuudiga cabdicasiis bin saalim ayaa carabka ku adkeeyey in ururkoodu ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo xasiloonida suuqyada shidaalka go-aanka obeg ayaa ka caawin karta dalalka ruushka oo xubin ka ah in uu xal u helo cunaqabataynta dhaqaale ay kusoo saareen midowda yurub maadaama aanay dalalka xubnaha ka ah qaarkood aanay soo saari karin shidaalka intii laga rabay arintaasina waxa ay fursad e u tahay ruushka xoghayaha warfaafinta aqalka cad ee looga arrimiyo dalka maraykanka ayaa sheegtay in madaxweyne biden uu ku tilmaamay go-aanka obeg inuu yahay aragti gaaban oo kusoo aadeysa xilli dhaqaalaha adduunku uu la tacaalayo saameynta xun ee ka dhalatay duulaanka uu madaxweyne putin ku qaaday dalka ukrain wasiirka tamarta ee dalka sacuudiga oo wax laga weydiiyey halcelinta ka timid maraykanka ama inuu go-aanka obeeg caawinayo dalka ruushka ayaa diiday inuu su-aalahaasi ka jawaabo balse wuxuu sheegay in doodaha ay yeesheen aanay ahayn kuwo siyaasadda la xiriira doodaha la xiriira shidaalka ayaa ah mid saameyn ku leh dhinaca codbixinta doorashada la filayo inay ka dhacdo e, so, so, Ma e, dalka mareykanka bisha nofembar ee soo socota maadaama madaxweyne baiden dhawaanahan oo dhan dadaal badan ku bixinayay in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka ee dalka maraykanka gudihiisanr